qunsuliyadda dawladda Turkiga ku leedahay Soomaaliland ayaa maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxay ka hadashay sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay inqilaabkii fashilmay ee 2016 ka dhacay Jamhuuriyadda Turkiga. Consular Ali Noyan qunsulka guud ee dawladda Turkiga ku leedahay Soomaaliland ayaa ku bilaabay the first anniversary of the thwarted coup attempt of July 15, 2016. We are still struggling to overcome the trauma of this existential threat to our country. July 15 was not a typical military push. At the first sightings of fighter jets flying over Ankara and Istanbul, we recognized that there was something amiss. In the ensuing hours, this feeling was intensified by the horrifying realization that it was beyond a military coup d'etat, and that the perpetrators of this hideous undertaking actually consisted of the disciples of Fethullah Gülen, the man who calls himself the Imam of the universe. It is impossible to find the appropriate words to describe the brutality and treachery. It was the worst act of terror in the history of the Turkish Republic. markii la arkay aragtida koowaad ee diyaaradda dul maraysay Ankara iyo Istanbul waxaan aqoonsanay inay jirto wax qaloocan waxay qaadatay in la raadiyo saacado dareen waxaana la xaqiijiyay aqmaqiinta naxdinta badnayd ee isku dayay afkambiga military ee maleegayeen kuwaasoo ka kooban xirta Fethullah Gülen ninka qudhiisa oo lagu yeero Imam al-Alam oo waxay macquul tahay in la helo erayo ku haboon si uu sharaxo aqmaqnimo iyo khiyaano uu rabo inuu ka rido Jamhuuriyadda Turkiga habeenkaas oo ay soo bandhigeen wuxuu ahaa falkii ugu xumaa ee argagixisada ee soo mara taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga qunsulka guud ee dawladda Turkiga ku leedahay Soomaaliland sidoo kale wuxuu ka hadlay They used lethal military hardware against innocent civilians who took to the streets to defend their democratic institutions. The putschists used fighter jets to bomb the Turkish parliament, presidential compound, the National Intelligence Headquarters, Special Forces Headquarters in an effort to subdue the resistance against them. They attempted to assassinate the president and the prime minister. On that night, they took the lives of 250 Turkish citizens and wounded more than 2,000 people. July 15 was a trial of strength and perseverance for the Turkish democracy and the state. All the political parties, both in government and in opposition, the uninfected elements of the armed forces, the police force, and the media stood up against the putschists. Fethullah Gülen followers believe that Gülen is the Messiah and that they are the golden generation. They also excelled in concealing their affiliation with him so that they can penetrate all circles without raising suspicion. In other words, FETÖ, which means Fethullah Gülen Terrorist Organization, is a new generation terrorist organization that is based on hypocrisy, concealment, and secrecy. waxay isticmaaleen qalab ciidan oo halis ah dad rayid ah oo aan waxba galabsan kuwaasoo isku soo baxay wadooyinka si ay u difaacaan hay'adaha dimuqraadiga ee dalka Turkiga waxay dileen ciidan waxaana dilay kooxaha Fethullah Gülen ee jaahiliinta ah iyagoo qaatay saaxiibo ay gacmaha kuwaasoo diiday inay ka qayb qaataan isku dayga afgambi ee loo isticmaalayo diyaaradaha waxa bam loo adeegsaday baarlamaanka Turkiga xarunta madaxtooyada xarunta sirdoonka xarunta ciidamada gaarka ah dadaal la rabay in lagu jabiyo iska caabin kadib waxa la isku dayay in la dilo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taasna kumay guuleysan hadalkaasi waxa sheegay qunsulka guud ee dawladda Turkiga oo qoraal afka Ingiriisiga ku qoran akhriyay qunsuliyadda dawladda Turkiga ku leedahay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa ka hadashay xuska sanad guurada markii la isku dayay inqilaab lagu rido dawladda Turkiga oo hogaamiyay madaxweyne Recep Erdogan wa Xasan Faarax Qamaan Cabdi Cumar Jibril telefishinka qaranka Soomaaliland Hargeysa